Hi guys, welcome back to my channel. Channelka ani safaan mid markala kusoo dhawo. Maanta waxaan sameeyayna digaag ana quruxda badan la u jeediin ee macaanka badan crispy ga ah iyo please insha Allah sidaan u sameeyay waa arki doontiin. Waxaan rajaynayaa inaad heli doontiin. Please subscribe hadii aan subscribe ku saarnin waa ku mahadsantaa sida quruxda badan la ila socoto. So hadda waxaan ka soo bilaabay please ka dhaqanaa kadib biyaha la dhiganaa ilaaya نص ساعة إلى هالساعة إذا أنت أو دقيقة أو حاسة كسمية سناي بيهاس أيوة سكاكة جراية إن شاء الله بريسكو حافي عين دور مرة لسك دقوصو دور مرة لقا كتب بيال دقايا سي أو فرفرو يو نخدو مركا محاسو سمية سنة دقيقة سو دقنا دب كاسو سارا وكنا بيو كسو شوي عبار مركا أو كركر كدب إن أسبوع كدرا سوف تدعنا وباهي هاي بدقاقة وكبي حدونا بيها بيها وحاو استعمالها bariiska ku karsana digaagga waa ka bixinaa kadib gooni u shiilaa waa arki doontaa ilaa dooyira digaagga haddii si ka bixinaa maraqa ku reebana maraqa waxaan rabaa inaan isticmaalo bariiska waxa kale ma ku karnaa maraqa aa ku karnaa bis insha Allah next waxaan sameynaa digaagga waxaan kusoo sameynayaa xawaajiyaasha iyo xog soo daraa hada waxaan ku daraa tuunta shiidan waxaan kaloo ku daraa xawaash soomaali oo adiga la shiiday xawaashi gaari wax kastas ugu jiro iyo xawaashkiin caadiga oo dhudhubka ahaay oo shiidan asigana aan kusoo daraa kadib hadda waxaan soo samaysanayaa briiskii aa dalacanaa saliid makabadinaya sababtoo ah maraqa saliid uu leeyahay digaaga saliid u dhalay soo makabadinaya saliid yar tuun iyo basal aan kusoo shiilaa waa soo uurinaa kadib xawaash aan ku daraa xawaash wixii le aan u isticmaalo digaag camal xawaash soomaali xawaashka caadiga iyo tuun ayadoo caadi ah markaan tuunta shiidan ma aheen xabad maraq digaag ah intaan diyaar waayo maraqa hadda kusoo daray okay maraq markuu karkaro kadib waxaan sameynaa bariiskii oo biyaha aan kusoo bixiyay aan kusoo daraa waa daboolaa bariiska ma u baahnaaba shaqo badan digaagga markaan kadib soo shiilayna insha Allah wakanaha biyaha markaan kasoo bixiyay bariiska sidaas u yeelaa waxaan u isticmaalaa biyaha xoogaa marka xoogaa kursado almoniyam aan kusoo saaraa ama bacda oo loogu talagalay in wax lagu huuriyo xataa oving waa kashan kartaa markaan food color haddana marka biyaha kanamaadeen waaye dibka ugaabina waxaan saaraa almoniyamka kor kasoo saaraa bis diyaar waaye bariiska diyaar waaye wax yar kadib adi 10 daqiiqo markuu huuro saanu noqday farkeeda isticmaala qaanda ugeen ha isticmaalna diga la briisku kaa jajabaa hadda markaan waxaan soo sameystaa bur xawaashiyaal iyo waxaan soo diray cusbo adi wax kasto spice eh spices kana soo diray iyo bur waxaan rabaa in aan ku shiilo digaaga dabka waxaan soo saartay saliid inta ii karkaray waxaan sameynayaa burkii waxaan kusoo diraa digaaga ii karsana digaag ma u baahna wax badan bis wuxuu u baahan in la shiilo leh بعد كرت كل حلو خلاص ديار واي وكب بحنا مركي أو صورة ما يكتب سليد دنا إني آد كرت ما فينا ديك الأسوق هجبنا ميل لحى ميل لحى على قديا مركي أو هذا شن دقيقة مركي أو بسلاطة قدينا هذا شن دقيقة ديار واي digaag oo meel la soo gadaa maba u baahanaysid wuna ka caafimaad badan kuwa kale waana ogtahay sida loo sameeyo nadiif maasha allah wakanad saliid aadna uma karkarsana laakiin xoogaa karkartay diyaar waaye digaagka soo saaraa waa soo gadinaa waa kasoo bixinaa inta dabka ii sii saaran waxaan sii diyaarsanayaa saxankii aan soo saari lahaa tiish aan soo kor saarna waxaan fiican tiish si oo saliida tiish kale uu dhexbaxdo haddii kale saliid oo kaa noqona intana saliid kaa noqone wakana intaan waan kasii gaduudi kartaa haddaa u baahato laakiin aniga intaana ku deynaa xoogaa waqtigana ugu yaraay laakiin intaanaba igu filan ma u baahna bisel sababtoo biyaha kusoo karkarisa marka hore diyaar waa maasha allah waa soo bixiyay saanu noqday qurux macaan bariiskana si gooni soo shuba asigana wakanaha waa soo guray liin iyo moos le ku cun waaye ما شاء الله إلى هنا بركي انتهى نهيسنا إلى هسيا صحابتي دا مهسنتي هين thank you so much thank you for watching